kulankani oo lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa badqabka caruurta yaryar ee shilalka xilliyada ay waxbarashada tagayaan kulankani waxaa soo agaasimtay maxadka culumta caafimaadka ee Hargeysa hadaba kulankani waxa uu ka dhacay hoolka wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliland waxa madashaasi goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka Soomaaliland agaasimaha maxadka culumta caafimaadka saraakiilka socotay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland gaadiid leeyda basaska qaada taliyaha laanta bariga ee Hargeysa dhamaan ba ardayda dhigata maxadka culumta caafimaadka kulankani waxa lagu gorfeeyay sidii lagu yareyn lahaa shilalka ka dhaca caruurta yaryar ee goobaha waxbarashada loo diro ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Soomaaliland Umar Cabdullaahi Aadam maanta halkan waxaan isugu nimid kulan wada tashi iyo wacyigelin ku saabsan oo aynu ku doonaynay inaynu kaga wada hadalno badbaadada iyo safety-ga ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland sida ogtiin ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland sanad dugsiyeedku wuxuu bilaabmayaa bisha August ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxbarashada iskuulada tagaana maalinba maalinta ka dambeysa tiradoodu way sii badanaysaa gaar ahaan dugsiyada hoose caruurta faraha badan ee iskuulada tagta runtii waxay inooga baahan yihiin in badbaadadooda aynu iska weydiino inagoo ah hay-ado kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo iskuulka la yidhaahdo health and safety school oo runtii aan uga mahad celinayo inay kulanka soo qabanqaabiyeen arrintan ka wada hadlayna waxa weeye marar badan baa waxa dhacay in shilal ay galaan arday bas lagu sido sidii aynu uga hortagleyna inuu yareynayn shilalka aynu ugu wacyigelinay darawaliintu inay iska xilsaaraan ardayda ay sidaan waxaa laga yaabaa iskuul dhan oo kun arday dhigtaan inaan u joogin qof fels ah ama haddii emergency dhaco nurse ka jawaabi karaya caruurta caafimaadkooda intaynaasna waxayna mideeya waa badbaadada caruurta iyo caafimaadkooda sidii aynu uga wada tashan lahayn waa runtii chapter aan weli waxba la iska weydiin dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka culumta caafimaadka Niciima Mursal Xuseen ee xafladdani soo agaasintay dee farkali fool ma dhaqdo maanta caruurteenni way dayacan yihiin waanad aragteen aruurtii marka sida albaabka u furtay iskuuladu marka bilowmaan ilmo ka laada baska iyo ilmo taxi ka laalaado qorta ka soo jeedaan marmarintan isbarbar taagan dhaa walaalka yar daaqada waxay dhaa marka waa wax simbol ahaynu qabsan karnay sidaynu intaynu isku kaashano aynu wax uga qaban karnaa aniga oo leh in marka WHO 1948 kii ka hadlay 1948 kii ayaa waxay qeexeen caafimaadku muxuu yahay waxaana yidhaahdeen caafimaadku waxa weeyaan meel completely physical, mental and social well-being. Qofka bini'aadamka health is a human right. Waa xuquuq insaan qof kasta oo bini'aadani uu deserve kareystay inuu helo. Iyo safety guba. Waa physical, waa mental and social well-being. Maanta caruurteenni kumayaal waad ogtihiin caruurta iskuulada qiimahoodu halku marayo ilmihii inta laga bixiyo. Laakiin no healthcare professionals. Haddaan soo qaato maxaa leedahay kiiskii ka dhacay halkaa in area-da badda cas ee iskuulada wan kamida ee ilmaha yar oo ka jaray muraayadu intuu accident galay oo qoorta ka gooyay dhiig joojinna may jirin waxna may jirin ilmi yaraan halkaas ugu dhintay waa very sad situation I always remember goobta maan taagnayn laakiin kulliba waxa weeyaan waxa markaas sidaynu uga baranaa accidentadan dhaca ee ama ha noqdaan de kuwa caruurta imika caruurtii baan ku koobaynaa nabadgelyada caruurta iyo healthkii caruurta aynu ku koobaynaa caruurteenu maanta healthkooda cid kama warahayso hooyo kasta iyo aabo kasta average of 10 children ama 11 children baa inaysanaa laakiin ma jiro school health waxa la yiraahdaa iyaguna waxa halkaasi hadalka iska daba qaaday xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka waxbarashada iyo gaadiidleyda basaska haddii marka caruurteena aynu soo saarno baabuur basas aan qof xilkasi aanu wadin dhibaato dhacda markaasi hadduu shil dhaco oo caruurti wax ku dhacaan oo qofkii baabuurka waday aanu aqoonin dhiig joojinta ilmahaasi dhibaatada caruur badan way ku dhimantay dalkeena markii uu shil dhacay waa dhibba waxa dhacday hadda ka hor ilmo yar xamsan ee iskuulka u soo dirtay ilmo yar glasskii uu soo foorsaday ilmaha yar shoo mar horaba aadna uu xanuustay uu geeriyooday ardaydi waxa la yiri hebel ba galaaski macalin gamcay lama dareemin cidna may dareemin macalimiintii waa isku soo yaacday ilmihii raa gamcay muu gamin shaw ilmahani waalidkii waxay soo dirtay isagoo xumadaysan saacaddiisina daway buuxday dabadna markaa haddii markii xumadiisii la cabiri lahaa ma uu heli lahaa caafimaad qof kala taliya
وحومبا المها لجو جاري لها ضيع عمود انتين انت عليه هدي والد كديارو نقض المهيسة مركا ولا ديجا يو وون نقض جابتا ل لجا قاعدي صبحي مركا لجو ديجا يو ديارو وون نقض وحلا جاي المهس إنه سب طابة والد كي كتلعبي وددي هدو هلا عدو الحيسا أنا جاي يو زاردة لبده وزاردة أدم نقول فرح سنين إنه كشغلين دور نص داس أنا وين هو جالسنا هيو وحياة أنا ومال بنويا لا لكن وحي عدي وحنا جا قبل الحين حدي أنا هلا وحك استوي سهلنا نيان حمزة محمد موسى عوكة الريال تي في هرجيسة بي سي شركة تلسوم وحي مع ميشي ذا دالك دي بدي ساچوكتا اوغو بشاري نيسا ان ايغو غوريغو غچوغا لعاق او ديري كران اهلادو دا ايه اصحابتو دا ابك بي سي وحا تسفدود لعاق او ديري كرتا اديغو غوريغا غچوغا لو ديرو هنا وحو كوهلي ياساد اما اكاونت كيس دار السلام بانك حدبا سيادو استعماشو ابك بي سي وحاد كلاسو ديجي كارتا موبيل كاغا بي سي سفدود لعاق او قدر اديقو قريقاغا چوغا بي سي بي سي بي سي بي سي مقعيقو سلطان magacaygu waa seerar isku saayaanu hadalla isku sina wanu libisna isku midna waanu nahay anigu waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxad mar hore igu sheeg weeyday fikir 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 هذل او هدالين مالنت اوردن كو هدل 2500 شيلين كسوماري لانا اما بابش اوردن كو هدل $5 كليا سامتل شركه ددوينها